waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa wahadsan mayno waaban mayno. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت وعن أو نكتن داوديال كسر هذا برنامج كا وحبرشدا أو برنامج تدوال لا تواضع البعض ستة وساعات قط أو تلفزيون كان قرن كا صوماليين يبقى كان كلنا هاي برها برشدا تدوات كان برنامج كنا وحنا قصة قادم دونا علمي كا هو ده يحكي معي ده وحنا برنامج كا مرتي يقوله أحمد أم إنجنير أحمد عبدي مؤمن أو إنجنير يسوي علم جاسي برتي وعلى كل جدنا برامج كان ينتهي الصعود علم جاسي فايدون كولية هاي يسودوا كل أرضية الصومالية ربط علم جاسي إنه برتو حبك يوم مريان يحبها لجربه يحبها كلا لفت الكودة أوفو الدنيا برامج كان ينتهي إنه كود جرنا يد سؤالها سؤال كلا بدن أتكلم بجندون تان وورين أحمد سودو برامج كان محمد سند وندوي واتهاي أحمد بالمركز هراي واحد نشر هذا أنت أنا برامج كنت تسوق قلين أحمد واكما هرت محمد سند والله هرت حنا ربينا أمد الصومالية سلام ملك استيجوجان وكده رمضان مبارك رمضان كريم حنا ربينا نادينا والله عبد العزيز إن أنكم هذا نقو شانس كفرصة دايسيس إن أن لو داقو علمي جاي أقونتي عن صوبرته أحمد وقف ده سومالي قربها كوكري لكن أصلاً ضل كودا لغة وحنا صوبرت space engineering أقونتن هوري ده حق عميدك وعنكو صوبرت قربها وحكو صوكرة ده يوروب تاس كدبنا حاجات وحكو برته قحوتنا قحوتنا وان دقنين مركا كلي وسجرانيسا مركا قربا لغو سوكري كام قحوتي لغو نولي هنا waxa weeyaan caqabado farabadan alla ku miisan nolosha laakiin fursadana waa la kulmaysa marka dadaalka raada muujisto dadaashid noloshana albaaba ku furmi kara iyo tawakkal Allah hada ku socotid kulay waxyaabo badan markaas ku iman kara oo ku faa'iideeya أنا أصلها نوحان ربينا برتو دكتور نيمو وايو مركان يراه يرانتي هو يرياد إن بدنو بكوني جرته كحسد هاي مران دوين ودكتور نقوني لكن سبيس ونيان قدام ميسي قال صوبت عنو قال إنه وحي هاد ودنا كسوكر هولند وحاول جان دكتور نيمر وحالة دا وح لوتري نصيب يعني هدا وارتاح على ربع بقوكي سديتن إن أوجيران هيستيد سرا يعني تشانس كارت ويناتنا توس جامعة دقشيد أنا لكن رونهانتي وليد أنت أسمان هين واني سوجانا قفكم مركين هدو سوق النفتي سبين وشيء ما في يعني سماه وحان زي بلان بي وين أنا هيستا لعل هدام قلي وهايو دكتور نمر عن ربعين عن برتو إن عندي أنا نقول كيف الدين أو كفاية يستو وقت جيجا marka waxaan aaday waxyaabaha open day jaamacadaha waxay qabtaan open day kulay Soomaaliyeed ku qabtaan aan filaya xitaa open day waa maalin day loo talagalay jaamacada iska furantay loo talagalay ardayda way sameeyaan ma sha Allah marka ma baahin in sharax marka jaamacad Holland ku taalo TU Delft la Technical University of Delft aan soo maray space engineering kaasaan arkay open day markaan soo maray run ahaantii wax badan oo igu soo kordhiyay oo aan xitaa lafteeraan fajacay oo maskaxiyad dhakhtarnimada maskaxdeeda ku jirta xitaa ka baxday oo space kaasaan isdhahayniyo waxaan wixii malahan lagu qorayna samaysid waayo markaan siraa open day-ga soo maro waxaan aniga doctor ogaado waxaan
axmed ula soo laabanayna kolley waxyaabihii kugu kalifay inaad baratay cilmigaasi bal marka hore waxaad noo sharaxdaa si waafi weliba waa maxay space engineering space engineering horta qaybo fara badan uu u kala baxaa space engineering waxa weeyaan waa aqoonta hawareeyo dayax gacmeedka iyo xitaa explorationka waa qaybta meelo waa planets Soomaali meerayaal meerayaasha xitaa la aado la sii ogaado inay xagga xitaa nolol taalo ama nolol laga heli karo Mars ya waxa meelahaas la raadinayaa kolley insha Allah Soomaalina heerkaana gaadho yaan la rajeynayaa ta kalena diinteen islaamka aan u sheegtay waa ina mar kasta dadaashaa ina wax ama aqoon haato ina wax sii raadisid sida aqoontaada iyo diintaada iyo kartidaada sii kordhiso qof jaahil naftiisa waxba uma qaban karo ummadana waxbana uma soo kordhin karo marka spaceka waa waxay ku saaban tahay waxyaabahaas okay waa mahadsan tahay axmed marka adiga maxaa kugu dheliyay marka adigoo heli karayay facultiyo kale ama kuliyado kale oo cilmiga bulshada oo kala baxa businesska iyo kuliyado kale maxaa cilmigaas oo ina kugu kalifay ma waalidaa jira hore oo u bartay maxaa kugu kalifay macnaha wallahi horta sidaan kuu sheegay run ahaantii ani bilowri waxaan rabay inaan dhakhtarnimo barto dhakhtarnimo horta markaan open day aaday jaamacaddan aan ka hor sheegay TU Delft waxaan is ogaaday in anigaan aan jecel yahay waxyaabahan problem solving inaan haddii yani dhibaato jirto inaan xaleyni karo dhakhtarnimada badankii waxbarashada dhakhtarnimada badankii waxa weeyaan memorizing buug akhris badankii waa inaad xasuusataa waxa akhrise hadaa la dhaho maxaa la dhahaa xididada jirka soo maro waa inaad magacyo hore kala garataa anigana waxaan yahay qof jecel haddaan wax barto sababtaan u baranay maxay u tahay faa'iidada aan ka helayo maxaan soo kordhini karaa maxaan aniga ka faa'iideyn karaa iyo dad ummadana faa'iidi karaa marka spaceka qaybta problem solving dhibaatada xal loo helayo yaa aad ku badan maadaama engineering tahay waxbarashada engineeringkana badankii problem solving dhibaatooyinka la xaleynayaa ku badan marka ani waxaan dareemay in shakhsi ahaan waxyaabahaas aan aad ka helo oo interest fara badan u hayo marka inaad xiiseynayso ayaad isku aragtay saas u dartay waa tahay axmed bal waxaad marka loo gud martaa adduunka faa'iidada uu leeyahay cilmigan iyo barashadiisu horta adduunkan cilmigan faa'iido fara badan uu soo kordhiya iminka kolley waa garanaysaa internetkan isticmaalo kameradan laga duubayo kadib TV soo galiso waxyaabahan oo dhan haddii space technology haddii aanan jirin technology ku saabsan cimilada hawada sida satellite-ka haddii aanan jirin waxaan oo dhan lama sameyni karin ta kalena xitaa waxyaabaha soo baxa dadka bani aadamka noloshooda aada u bedela ama ha haato caafimaad ahaan ama ha haato horumarka dalka spaceka qayb weynu ka gala iminka internetka kuley waa iska garanaysaa spaceka ku saabsan tahay xitaa financial transaction lacagta laisku dirayo haddii satellite ama space technology haddii aanan jirin waxaan oo dhan macquul mihiin xitaa biraha ilkaha la gelinaya sida ilkaha la sameeyo waxyaabahan asal ahaan waxay ka imaadeen space technology iyo biyaha qaybta lagu sufeeyo bahalka filterka la geliyo biyaha iyo teknolojiya fara badan baashan lenska indhaha la gashado waxyaabo fara badan oo kale aan soo hadal qaadi karayaa asal ahaan spaceka lagu tijaabiyo dadkan astronautka cirka la geeyo ayaa waxyaabaha lagu tijaabiyo kadibna markaa la arkin xaggaa ku shaqeynaysa yaa xaggana isku daya waa tahay waa kolley faa'iido si guud adduunka uu leeyahay weeye Soomaaliya markaad u timaado maxaa si gaar ah faa'iido ugu leeyahay oo aad leedahay oo adigu Axmed ahaan aad u soo baratay oo aad rabtay inaad ugu yaraan ugu faa'iideyso horta sababta aan u bartay mar kale waxa weeyaan spacekan kow anaa jeclaaday maadaama problem solving xal dhibaatooyinka xal loola imanayo aan aad ka helay ta kalena
spaceka waxaa la dhahaa af ingiriisi final frontier waa meeshii ugu dambeysay ee dee bini aadam rabo inuu dee qabsado inuu aado marka kolley hankeyga waxaa ku jira inay Soomaali xitaa dayax aadaan iyo meelo kale inay aadaan xitaa insha Allah duulana gaarsiiyo laakiin faa'iido Soomaali ku leeyahay spacekan waxa weeyaan imika arkaysa dalkii markasta waxaa ku soo laabanaya abaaro iyo marna waxa weeyaan abaaro marna roob fara badan oo fatahaad keenayo ama cyclone waxyaabaha keenayo marka arrinta isbeddelka cimilada markii ahaato spaceka wuxuu ku siinayaa information fara badan oo laga hor istaagi karo abaaraha soo socda iyo dhibaatooyinka kale imanayso xitaa geedka la jarayo oo dalkeeni oo arkaysaa dee dhulkiyaa sii kululaare geedka la jarayo yaa keene waxyaabaha mid ka mid ta kalena xitaa kolley badda Soomaaliya oo iska garanaysiin qashin wax kasta lagu tuuraa kalluunka ama malaa'igana waa laga xaalufaa marka waxyaabahaas xitaa la socon kara waayo doon kasta wixii leedahay wax la dhaho AIS automatic waxaan filaynaa la dhaho automatic information system qalab ku xiran la garan karo xaguu doonka meeshuu marayo marka hadduu damiyona waxaa la fahmayaa ujeedadiisa inay wax kala tahay ta kalena waxa weeyaan qalabkaas inuu markasta u daarnaara u shidnaara haddii kale waa kow isaga doonta lafteeda khatar gali kartaa labanana waa lagu ganaaxi karaa waxyaabaha faa'iidooyinka u leeyahay waddankeena ay ka mid tahay oo looga baahan yahay dee waxyaabaha waxa weeyaan imika dalkii 30 sano ugu dambeysay badda wax kasta laga xadeeyay lalama socon doonta soo galaysa marka faa'iidadiisu waa in waxyaabo badan lagu ogaado weeye abaaraha soo laalaabanaya fatahaadaha dadka xuduudaha soo galaya waxaas oo dhan lagu ogaado weeye waa tahay Axmed tusaale hadda waxaan daawanaysaa barnaamij waxbarasho weeye waxaan daawanaysaa arday Soomaaliyeed aan daawanaysaa oo laga yaabo in qaar hore u ogeyn qaarna ay hadda ogaadeen ba ay daawadeen oo raba laga yaabo in xiiseeyaan ama ay jecel yihiin inay bartaan maxay yihiin marka waxyaabaha ardaygaas looga baahan yahay ama ardaygu suu u barto maadadan maadaama waddanka lagu baran horta aniga lafteeda horta waxaan oran lahaa ardayda waxaa ku dadaasha spaceka horta qaybo fara badan oo kala bixi kara waxay ku xiran tahay adiga maxaa jecesha waxaa jira qayb engineering waxaa jira qayb business waxaa jira qayb ku saabsan sharciyaha si kasta engineeringka ugu badan laakiin waxyaabahan kalena way jiraan marka waxay ku xiran tahay qaybtay maxaa adiga ku fiican tahay inaad arday ahaan naftaada inaad sii barato maxaa ku fiican tahay maxaa jecesha space haddii ahaato kadibna qayb sideeya u soo mari kari lahayd marka badankii aniga maadaama engineering qaybta engineering soo maray waxaan dee dugsigii sare physics iyo waxyaabahaas aan soo bartay waayo dee engineering waxaa loo baahan yahay physics chemistry waxyaabaha inaad ku fiicnaatid engineering oo dhan waa xisaabaadka iyo inuu qofku laakiin macnaheed ma aha inaad engineering kaliya waxaa dhici karta in haddaa business barate meelo kale u soo mari kartid waayo imika spaceka laftiisa ka hor waxay ahayd in dowladaha isla tartami jireen waqtigii dowladda shuucida USSR hadda ruushka noqotay iyo Mareykanka waxaa waqtigaas kontomihii ilaa 90mihii waxaa la oran jiray space race hadii dayax kamada codka loo diray qofkii ugu horeeyay Yuri Gagarin cirka loo diray ninka ruushka ahaa kadibna Mareykanka maraad ku guuleystay Neil Armstrong u direen dayaxa marka waxa weeyaan hadda laakiin tartanka ma ahun kaliya wadamo xitaa shirkado dhexdooda tartama badankoodu waa shirkado Mareykanka ku yaala insha Allah anagu waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay space kaas xitaa ka qayb gasho maadaama xitaa wadamada aan dariskana iyagu laftood Ethiopia ugu dambeysay waa dirsatay marka Ethiopia dirsatay Kenya xitaa way dirstaan jecel Rwanda oo dagaal xitaa soo martay 94 la isxasuuqay 100 maalmood gudaheed 800,000 qof lagu dilay oo hadda iscafisay oo imikana door satellite cirka u dirtay lacagta satellite cirka loo dirayna haddana way qiimo jabtay maadaama technology horumar badan sameeyay satellite kan xitaa si yaraade
marka wadamo badan awoodi karaa marka ardayga baranaya marka waa inuu fiiskiiska iyo ku fiican yahay taas qasab maaha waxa weeyaan horta maxaa adiga aad ku fiicanta arday ahaan waxaa ku fiicanta qaybta engineeringka mise qaybta businesska qaybta sharciyaha waa inaa ogaata adiga waxaa ku fiican tahay kow marka waxa ay kartaa spaceka qaybtee yaa focuska saari lahayd haddaa rabtid inaad satellite dhistid oo ama saaruukh waxaan rocket la dhaho haddaa rabtid inaad dhistid waa inaad engineering waxyaabaha ku fiicnaata laakiin haddaa rabtid inaa sharciyo la timaadid qaybta sharciga baratid ama qaybta businesska ama haddaa rabtid sharciyo inaa la timaadid oo fursado sida wadamada Soomaaliya iyo wadamada kale Afrika aanan qaarkood chance helin inay satellite cirka u dira inaa yani sharciyo fiican lala soo baxo oo chance siiyo wadamadaas waxaa markaa u baahnaanaysa inaad ku fiicnaato qaybta law iyo politics siyaasadda marka spaceka waa wax aad u ballaaran waxay ku xiran tahay maxaa adiga rabtaa inaa dee kadib qaybtee rabtaa inaad barato markaasaa waxaan ku leeyahay qayb kastana waxay leedahay talo gaara iyo wax gaara oo markaa la saarayo diiradda la saarayo ugu badan hadaa runta la isku sheego waayo dee waxa weeyaan waxay u baahantay inaa la dhiso inaa wax cirka loo diri karo awooddaas iyo aqoontaas inaa Soomaaliya inaan keenaan rajeynayaa taasaan rabaana insha Allah marka Axmed caqabadaha ardayga ka hor iman kara maxay tahay marka ardayga markuu rabo inuu barto caqabadaha ka hor iman kara maxay tahay caqabadaha ka hor iman kara horta space leftiisa waxbarashada lafteeda oo wax aad u adag hadaa runta kuu sheego marka muhiimadda way noqotaa wax aad u jeceshay waxbarasho kasta waxay u baahan tahay inay noqoto wax aad adiga aad u jeceshay haddii kale wayna kaa go-an tahay marka hore waxaan adiga dooratay baranayso marka waa kow labanana waxa weeyaan qaybtaasna ana waxaan jecelahay inaan aad ku dadaalo oo dadka mas-uuliyiinta dalka ka tirsan inaa la wadaago aqoontan aan ku dhaho faa'iidada Soomaaliya u leeyahay iyo sida cilmigaas xaggan la keeni lahaa hay-adayo xitaa wadamo kale la shaqeyn lahaa waa iminka imaaraat laftooda xitaa cirkay qof u direen satellite cirka u direen wadamo kalena xitaa saasay sameeyeen asal ahaan iyaku laftooda technology ma haysan laakiin wadamo kale ka caawiya sida China South Korea iyo Japan marka waxyaabahaas haddaad xiriiro cusub la sameeyo Soomaaliya xitaa aqoontan waa la keeni karaa taasaan aaminsan taasna waa hadafkayga inaan mar la fariisto dadka mas'uulka marka ardayga marka wax looga baahan yahay marka caqabadaha ka hor imanaya marka waa ku isaga ku go'an tahay waa kow isaga ka go'an tahay labanana dee waxay ku xiran tahay horumarka dalka iyo nabadgelyadeeda waayo technology waa technology aad sensitive waa wadan dee weli xaaladiisa iska yar qalalaaso tahay waxaa dhici kartaa inaan lagu kalsoonin technology noocaas lala wadaago marka muhiimna dalka uu tahay inuu dalka yar dego sida aqoonta waxa lagu bilaabi karaa horta cilmiga sida la keen lahaa in jaamacadaha lagu baro dad ku takhasusay in la keeno kadibna de technology sida la keen lahaa dadka la barsay waxay u dhisi kari lahaayeen laakiin taasna waxay ku xiran tahay horumarka dalka marka bal Axmed dib aan ku laabano qaybihii hore bal waxaad si guud marka la bal taariikhdii uu soo bilaabmay cilmigan iyo hadda meeshu marayo isku soo xilban hor taariikhdu soo bare ka hor bani aadamka boqolaal sano ka hor markasta wixii jeclaan ogaadaan cirka markii ay gaan maxaa xagga yaala Soomaa xitaa markii kumanaan sano ka hor intii magaalooyin aan la dhisin sidaas ahayd boqolkii ama 200 sano ugu dambeeyay ayaa isbedel badan dhacay gaar ahaan ku saabsan technology oo fursad siiya in experiment waxyaabaha la sameeyo oo wixii ka hor riyo ahaa dream ahaa inuu ahaado wax xaqiiqad marka waxaa tijaabiye wadamadan Jarmalka Ruushka Mareykanka dhowr qof yaa tijaabiyeen waxaan isku dayaan
bilowri waxaa la dhahay dad waalanaa tihiin kadibna markii ku guuleysteenna waa la taageeray waa sir imika waxay ku bilaabtay laba walaalo oo la dhaho Wright brother waa kuwa labada walaalo ugu horeeyay oo Mareykanka ilaa Yurubta u dhoofe oo baddan Atlantic Ocean la dhaho maray oo haddana technologies faa'iido waxay keentay inaan diyaarad meel kasta ku duuli karno qaybta spaceka markay ahaato waxaa jira niman fara badan oo Albert Tchaikovsky Wernher von Braun niman fara badan oo magacyo hore xitaa qaarkood aan malahan ilaaway aan hadda aanan sheegin isku dayay inay wax cirka u diraan halkaas wax laga jira inay soo ogaadaan soo ogaadaan ama saaruuq yar oo yakoo gurigooda ku samaysteen ku yar habeeyeen inay dhisaan bilowrin yakuna waxaa la dhahay waa waalantiin kadibna markay ku guuleysteen oo wixii gaar ahaan dowladooda qanciyeen yaa aada loo taageeray ta kalena dagaalada adduunka dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad wixii keentay in waddan kasta dadaalo qaybta technology inuu horumar badan sameeyo spaceka gaar ahaan dee marka dagaalkii labaad adduunka markuu Jarmanka marka laga badiyay waxaa dhacay dee waddamadii guuleystay sida Mareykanka Ruushka Ingiriiska iyo Faransiiska inay aqoonyaha Jarmanka kuwa ugu fiican ku saabsan technology inay badankii qaataan gaar ahaan Ruushka iyo Mareykanka ninka gaar ahaan ku dadaalinay NASA waxa weeyaan kuwa Mareykanka u taliyo inay meel sare gaaraan wuxuu ahaa nin Jarman asalkiisa Wernher von Braun waa ninka ka dambeeyay saaruuqda la dhisay astronautka Mareykanka cirka loo diray iyo kuwa dayaxa loo diray ninka Jarmanka haddii aanan meesha joogin Mareykanka kuma guuleysan lahayn iskuula midkiina xitaa dhinaca Ruushka waxaa jira niman fara badan ay Jarmanka ka soo kaxaysteen oo aqoontaas la wadaagay waxaa diray waddanka Ruushka ugu horeeyay Ruushka la ku falgaroobay horta waxaa dhacay bilowrii ku falgaroobay laakiin kadib wuxuu diray AU ku bilaabaan filayaa kadibna bani aadam 12 Abriil hadda maanta waa 5 Soomaa اسبوع كدب waxa weeyaan hadda 12 Abriil 1961 waa markii ugu horeysay qof bani aadam cirka loo diray Yuri Gagarin 12 Abriil kastana waxa la sameeyaa adduunka oo dhan ayaa la xuseeyaa maalintaas dadka spaceka jecel gaaraan waxa lagu bixiyaa maalintaas Yuri Night bandhigyo la sameeyaa waxyaabaha la sameeyaa xaflad iyo waxyaabahaas marka Yuri's Night yaa loo bixiyaa qofka ugu horeeyay cirka loo diray Ruushka ku guuleystay kadibna Mareykanka uu cabsaday wuxuu dhahay maadaama Ruushka cirka qof u diray bari wax kasta uu diri karaa adigna waa lagu soo weerari karaa marka wixii keentay taas dadaal inuu Mareykanka aad u dadaalo isaguna inuu cirka dad u diro kadibna isagii dad dayaxa u diray oo ku guuleystay oo ka badiyay Ruushka ruushkana isagana laftiisa haddana laakiin barigaas waa laba waddan kaliya hayeen lixdamaadkii hadda laakiin wadamo badan markay Ruushka iyo Mareykanka ku guuleysteen in dad cirka u diraan waxaa ku xigay Ingiriiska Canada Faransiiska ilaa ay hadda Afrika soo gaaray China iyo Australia iyo India imikana heer waxaa loo socdaa sidee loo degi lahaa dayaxa Misriya loo degi lahaa Mars dad la dejin lahaa marka adduunka xaggaas uu ka sii fikiraya dhulka kalena loo guuro si kasta aad u fogtay walina oxygen dhulkaas ma taalo oo yani lagu noolaan karo marka wax wali dhow ma Cloud Swediska xiriir ma leeyahay Cloud Swediska xiriir ma leeyahay xiriir uu la lahaan karaa laakiin markii ahaato meeraha kale la aadayo waxyaabo kale isku dayaan waxay rabaan waxyaabaha fikradaha mid ka mid gaaraan dadkan spaceka la imaadeen sidii oxygen ku abuuri lahaayeen Mars iyo meerahan kale waxay rabaan in nuclear ku tuuraan sidoo dhulka u kuleelaaro oo kadibna wax la dhaho atmosphere
ilan adduunkan ku nool atmosphere uu leeyahay oo clouds xitaa leh oxygenka heenayo haddii kale atmosphereka waa wax la dhaho af Soomaali ma xasuusan waxa la dhahay laakiin wuxuu ku dadaalaa in wixii oxygenka iyo waxyaabahaas oo dhan ka bixin adduunka haddii kale dee naguma noolaan karin marka taas isku dayaan waxaan atmosphereka la dhaho inay ku abuuraan xaggaas laakiin weli ma garanayaan sidii u samayn lahayn ma nuclear ku tuuraan sidii meesha u kuleelaato kadibna atmosphere yeelato mise qaybo kale isku dayayaan ta kalena de waxa weeyaan wadamadan galbeedka aqoontii diinta dee wixii ka qaateen wixii diinta annaka noo sheegday inaan markasta aqoon daba oradno oo aan dadaalno ilaa waxyaabahan technology qaarkood boqolaal sano ka hor markii muslimiinta adduunka u talin jireen yakaa waxaan number ku ahaayo dee dadka yakaa loo cilmi iman jiray wadamada islaamka loo iman jiray in cilmi laga soo qaato iyaga laftirkooda dadaalkay sameeyeen kolley waay ilaahayna waa ka yidhi callam insaan maa lan yaclam waxaysaan garanaynaan barnay so marka wax kastoo ay soo horumariyaan ama ay keenaan wuxuu ilaahay iyaga baray un weeye marka kadib dee iyakana waa laga faa'iidaystay iyakunana dee awooddoodii hoos u dhacday duruufayaa ku kaliftay iyo iyakiyaa xitaa isqabsaday adduunkanana qof kasta fursadiisu helaya marka kadib waxay noqotay wadamadan galbeedka inay fursad war helaan oo haddana dee iyaku meesha spaceka qabsadaan adduunkanana waa meesha dee cirka haddaa lagaa taliyo meesha waa tahay Axmed arday baa ku daawanaysaa macallimiin waalidiin talada ugu dambeysa ee aad siin lahayd maxay tahay cilmigan ku saabsan inta rabta inay barato iyo inta xiiseynaysaa horta aniga waxaan oran lahaa number kow waa inaad daasha tawakkal cala allah waa loo baahan yahay laakiin dadaalkana waa inaa lala imaada dadka badankii waxay iska jecel yihiin in dhahaan ilaah wuxuu ii qoro yaan heli laakiin dadaal inaa la muujiyo waxaa jira tawakkul iyo tawakkul waa loo baahan yahay laakiin dadaalna inaa la muujin tawakkulkii ka tirsanta waa kow labanan waxa weeyaan insha Allah waxaan rajeynayaa gobol kasta inaan soo maro oo space waxyaabahan inaan sii faafiyo sidaan ku hor sameeyay 2019 markaan idinkana nii imaade oo jaamacadaha Camuud Banaadir Ummadda Aylo iyo jaamacado kale Simad Jumhuuriya iyo jaamacado kale inaan sii maro haddii duruufta ay saamaxdo insha Allah oo la wadaago kadibna inaan ku dadaalno sare aqoontan dalka la keeni lahaa iyo dad aqoonta lehna xitaa la sameyn lahaa sidii Soomaaliya berri spaceka xitaa qayb weyn ka gasho waayo dee waxa weeyaan dadka Soomaali caqli way leeyihiin haddii runta isku sheego laakiin waxyaabo badan naga maqan maadaama 30 sano aan dagaal soo maray nidaam yaa naga maqan nidaam dawladeed aa naga maqan iyo xitaa inaan dad aan ahaano midnimada aaminsan iyo maxaa la dhahaa Soomaalinimada in ka weynaato qabiilka waa kow ta kalena waxa weeyaan dadka markii isku fikir yihiin horumari gaari karaan wax badan ay qabsan karaan qof kaligii laakiin wax badan ma qabsan karo marka haddii waddankana xitaa stable noqdo dad kale wadamo kalena xitaa way jeclaan inay kula shaqeeyaan iyo xitaa inay faafiyaan ay yimaadaan waddanka tababaro bixiyaan teknolojiyadana waa lagula qaybsan karaa laakiin haddaad weli aanan degin waxaa la oranaya waa lagu degdegin waddanka laakiin markaa la eego waddankan meel strategic fiican ku yaala xitaa waxaa dhici kartaa inaa meelaha xeebaha deegaanada inaa wax cirka laga diro spaceka loo diro waxaan filaya Turkiya inay rabtay inay Soomaaliya ka dhigto meel spaceport la dhaho oo wax cirka laga diro satellite Turkiya cirka loo diro Soomaaliya maadaama Soomaaliya u dhow yahay leenkan la dhaho equator marka waa meel strategic Soomaaliyana marka in ka faa'iideyso danteerana fahanta iyo ummadda Soomaaliyeed marka hadduu dalkana sii fiicnaado sii dego dee fursado badan soo imanaya dadkii wadamada hay'adaha kana xitaa waa la qancin karaa ani dee dhalinyar badan oo space aan ku xidhanahay waqtigii aan niimaad 2019 xitaa dad NASA oo meelaha dadka cirka laga dirayo Kennedy Space Center kabar PhD
professor ah oo PhD soo dhameysay oo cuntada marka waa way dareynayaan dadku inay imaadaan oo ay tababar kala sii bixiyaan aad iyo aad waayo dee markaan workshopyahii aan sameynay 2019 dadkan wallahi horta kow shilin laguma siinayn workshopyaashaas qabanaya laakiin dadkan inaad barto kaliya ardayda iyo inay barnaamijkaas inuu jiro la barto cilmi jira yahay kaliya aad rabto inaad u sheegto dadkan kalena badankii dadka spaceka bartana waa dad waxaan aad u jecel marka iyaguna inay sii faafiyaan jecel yahay marka waqtigaas waxaan ku talin lahaa dee horta kow dadaala labanana ku dadaala horumarkiina iyo horumarka dalkiina waayo labaro isku xiran yihiin haddii dalka horumarkiisa hoos u dhaco fursado badan waa la waaya xitaa kadib scholarship inaad arday xaggaa loo diran wadamo kale oo spaceka inay soo bartaan way sii yaraanaysa waayo dadkay kuguma kalsoonayaan haddii waddankaana aanan ahayn waddan degan laakiin waddanka hadduu sii dego waa lasii jeclaan in la shaqeeyo marka waddanka markaa qofku naftiisa ka bilaabo waddanku waa noo hagaagaya markaas qofka waa sidaas waa tahay daawadayaal barnaamijkii waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaas ayuu nagu eegay waxaa barnaamijka idin soo jeedinaya anigoo ah Cabdulcasiis Meegaag waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka laantiisan uusan idin soo gaareen kamarmaanada iyo sidoo kale farsamayaqaanada intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macalinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa wahadsan mayno waaban mayno